diblomaasiyadu waxa weeye shaqsi aad isku fiican tihiin oo waddanka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahin kaliga ayaa arkaysaa, waxaad arkaysaa maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aad ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasay inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aad u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badanay ku shaqeeyaan si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas weekbi waa dhowr jeera waxa lagu marti qaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo isugu imaanayaan ama dadka media haya ama dad kale, dad siyaasad haya ama dadyow kale, lagu caweynayo, lagu sheekaysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anugu iska daa intaas meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaarisaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababtoo markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada lahoo waddankan inuu aad u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha. Ayaad ku talin lahayd? Waa wax muhiim ah. Waxa weeye horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, tala yar unbaad ku leedahay. Ra-iisul wasaarihii jira, wasiirka maaliyaddaa jira, madaxweynihii jira, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan baahiyadii safaaraddu waxay la tartamaysaa isbitaalka, waxay la tartamaysaa dadka qaxootiga barakacayaasha, waxay lacag kula tartamaysaa amnigii iyo ciidankii waddada ilaalin lahaa ama waddanka ilaalin lahaa iyo dhismihiisi iyo tababarkiisii. Cid walboo kale waddankii oo dhan ayaa xoogaaga yaru markaa la hayay ku baratamaya, ma isleeyahay sida ugu wanaagsan mar walba loomada isticmaalo? Waa isleeyahay taas, oo mararka qaar meelo aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo aan loola dhaqmaynin. Meelaha qaarna oo baahi weyn ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maaragtay xaaladdu waa adagtay, waxba ma jiraan oo aan ama wax badan la siin ama wax ku filan aan la siin. Markasta ra'yi waa laga leeyahay, miisaaniyaddu waa ra'yi. Diblomaasiyaddu waxa weeye shaqsi aad isku fiican tihiin oo waddan ka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahin kaliga ayaa arkaysaa, waxaad arkaysaa maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aad ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasay inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aad u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badanay ku shaqeeyaan si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas weekbi waa dhowr jeera waxa lagu marti qaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo isugu imaanayaan ama dadka media haya ama dad kale, dad siyaasad haya ama dadyow kale, lagu caweynayo, lagu sheekaysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anugu iska daa intaas meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaarisaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababtoo markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada lahoo waddankan inuu aad u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha. Ayaad ku talin lahayd? Waa wax muhiim ah. Waxa weeye horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, tala yar unbaad ku leedahay
ان رئيس الوزراء هجرة وزير كمالية هجرة ان مدحويني هجرة انتو بسامين اي كليهين لكن وحا صد ان كمهم سن باهية دي سفارد وحيلة ترتميسة اسبتالك وحيلة ترتميسة ان دادك قحوتيقة برك عياشة وحيلة عاكو لا ترتميسة امني يعيدنك وضادة الالين لها اما وضنك الالين لها يدسميه سي يتوبرك سي عيد والبوكالي وضنك يوردن ايا حقاق يرو مركز الله هي إن كبرة تمية ما إسلاية هي إن سدوا ناس المرور البرلمان يستعمله وإسلاية تاس ومرك قار ملا أن لغة بحنين أي لغة يابا إن سد أي هيد إن لولا دغما لولا دغمهين إن ملا قارنا أو بهوين إجرتينا وحلاقي يابا إن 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 اللي راح دمارتي حالة دوا ذلك حوم جيران وأن أما واحد بدل لسين أما واحد كوفلان أن لسين مركز الرئيب والغلي هاي ميزان الدوار الدبلوماسية دو حوية إن شخص يدسكو في عنتي هنا ودن كسعودية ودن عن علادي كالد الحين أي الدولة دا دي الدولة دا سكون عيان مركز أذي ماشي وحوية وحات كوسا ميستي عدو أذن كنت لقلين أذونا أذن مسؤول كاهن كالغا إن أي أركيسا إن واحد أركيسا محل رهدا وحيابها أد يتعبني برجس ولنا عن قياس إني سفارة بدن كجيران ونيويورك كميتة نيويورك ومجال أد قال بدن إن سفارة ماشي سجوجا بجد فر بدن كوش قيا سيلوب الله سمي سيصاحب الله سميست سي إن وحكنا دعين الله سمي مرك أنت أسوي جوا لور جرا وحلو مرتقادة يا عشوين أو أنت أسوي سفير سوي ما نسوي عشوين أو سفير يو يسوي معنا يعني أما دة كميديا هي أما دة كلو دة سياسة هي أما دة يوكل إن لو عوين لو شكل سنة لك عوين تاس معها إسكع عوين معهنا نحرك وحوي إن ليس برتو صاحب تنم الله قاس ميستو الوسود ويستو وحلقان دع سدو سعد كاي الله حلو een haddii New York aanu iska daa intaas een meel aan degan ma haysan een gaadiid ma haysan een dad kale waxaan cashayn ugu sameeyay iyo waxaan ku soo jiitana ma haysan intay dal leeyihiin waan kale yahay waxa gaarisa heer aad ka xishooto inaad cashayn ka tagto sababta markaan aad marnaba cidna u yareen dad kale oo cashadiisa isku salaantaan waa waxyaabaha dhibaatada leh waddankan inuu أد أفيري بلدين عباجتك إن سفارة ده إيه تقطر لله ووح مهمة وحوي هرت وامر وزيرك مدجيو إن ميزانية ده كل جسم مدجيو إن تلاير أمبات كل هذا هاي إن رئيس الوزراء هجرة وزيرك مالية ده هجرة إن مدحويني هجرة أنتو بسامين أي كليهين لكن وحا صار إنك مهم سن باهية دي سفارة ده وحلا ترتميسها إسبتالك وحيلة ترتميسة إن دتك قحوتيقة برك عياشة وحيلة عاكو لا ترتميسة أمني يعيدنك وضادة إلالين لها أما وضنك إلالين لها يدسميه سي يتوبرك سي عيد والبوكالي وضنك يوردن أي حقاق يرو مركز الله هي إن كبرة تمية ما إسلاية هي إن سدوا ناس المرور البرلمان يستعمله وإسلاية تاس ومركز قار meela aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo loola dhaqmaynin meelaha qaarna oo baahi weyn ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maartay xaaladu waa adag tahay waxba ma jiraan oo aan ama wax badan la siin ama wax ku filan aan la siin marka sare ayba waa laga